ciidamada amniga Soomaaliland ayaa ka hortagay mudaharaad ay saaka ka sameeyeen ardayda dhigata fasallada sare ee qaybta inamada ee dugsiga Salaame ee magaalada Hargeysa. Intaasii kadib waxaa halkan soo gaaray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, mas'uuliyiinta gobolka Muroodi Jeex iyo sidoo kale mas'uuliyiinta laamaha amniga Soomaaliland, waxaana halkaas warfidiyanka kula hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Waxaana uu sheegay in ay tallaabooyin ka qaadi doonaan dugsiyada u hoggaansami waaya shuruuc ay soo saartay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Ardayda maxaan leeyahay, haddii laydu ku khaldamo wasaaraddii waxbarashada meel kasta xafiis bay ku leedahay, waad u soo dacwoon kartaa. Laakiin ardayga ku kaca magaca gubbeena oo uu goob waxbarasho uu kula kacayo, dembi bay leedahay. Magaca gubku waa dembi ciqaabeed markay cidi ka soo dacwood. Haddii aad adigu isku aragtay in lagugu xadgudbay oo ama lacag lagaa qaaday aan ahayn in lagaa qaado, ama buugaag lagugu qasbo lagu yidhi iskuul ka iibso, ama nusaacihii lagu yidhi makhaayadaa iskuul ka mid ahayn kama iibsan kartid, ama aad u aragtay in xaqdarro lagugu eriyey, waad soo dacwoonaysaa. Waxaanu samaynay xarun wicitaan oo ah nambarkeedu yahay 9666, waa 3-6aad 9-3aad. Waxaa laga soo wici karaa shirkad kasta oo isgaadhsiineed Soomaaliland ka shaqeysa. Ardayga laakiin ma dacwoonaye gacanta ku qaadanaya sharciga, kaasna gacan biraa lagu qabanayaa, tallaaba laga qaadayaa. Kuwii maalintii dhaweyto waa iskuulkii labaad baan u malanayaa ee 10 cisho gudahood wax ka dhacaan. Cid kasta oo ka qayb qaadata oo daaqad yar jabisay hantii Soomaaliland leedahay buu burburiyey. Tallaaba laga qaadayaa. Waxaa loo arkayaa oo aanu ka shakayna xitaa war ardaydan yar markuu bacal yiraahdo xaggan u beedho buuqa samaynaya. Soomaaliland security-geeda iyo nabadgelyadeeda khatar bay ku yihiin. Baaritaan waxaa lagu samaynayaa in cid kale ka dhex hadlaysa iyo in kale waa gacan kale ku jirto. Waayo macalinkaygii baa igu yidhi xaggaa u beedh oo dabeetana iskuulka jajabiya qubeeqa. Ma jajabin kartid, tallaabaa laga qaadayaa, gacan biraa lagugu qabanayaa. Ciidankii booliiska iyo wasaaraddii daakhiliguna wayna dhex joogaan, waynala joogaan, waa kuwa dhacida jooga iyo madaxdii gobolladu, iyagaa u xil saaran fulinta sharciga. Saacaddaa laga bilaabo waxay haystaan amar ah inay iskuul kasta intay tagaan ay eegaan oo 5-4 wax ka badan fasalka fadhiya. Maamulaha iskuulka iyo macalinka ogolaaday inuu 5-4 wax ka badan fasal fadhiisiyaba inay tallaabada kaga haboon ka gutaan. Iskuulka lagu arkana maanta waa maxay taariikhdu? 10. Maanta oo laga 10-kii maarisha maanta laga bilaabo iskuulka la arkay 5-4 arday wax ka badan fadhiisiyey. Liisa kana waa laga qaadayaa, dembiga ciqaabta ee xeerku jabiyeena waa la marinayaa. Waxaa kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yeeyey uu mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaala uu xanuun kari jiro, in ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida, ama bil ha laga qaado, ama semester ha laga qaado jaamacadaha. Iskuulladana qaar baa bil ka qaada. Bisha wax ka badan lacag aan ahayn oo ardayda laga qaadi kara ma jiro. Waa mamnuuc, waa sharci darro. Imtixaan bileed baa la qaadayaa. Waraaqaha halkaa ka iibsan library-ga iskuulka, buugaag aan ahayn kuwa wasaaraddu daabacday oo ardaydu ay xor u yihiin hadduu iibsan kariyo weeye, inuu ka soo iibsado dukaanku doono, lama odhan karo iskuulkaad ka iibsanaysa. Waa sharci darro, waa xeer jabin. Dowladduna tallaabay ka qaadaysaa. Waqtina siiya dambe way soo dhammaatay. Nin walba ogow. Lama odhan karo ardayga nusaca markuu u soo baxo, dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulku ka iibsanaya, hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya. Laakiin albaabka lagu xidho la yidhaahdo maqaaxida iskuulka ku taala meel ahnayn kaba iibsan kartid, war nimankan xagee ka yimaadeen? Dadka ma idinka haleen? Ilaahay baa leh dadka. Suuqa xorta ee Soomaaliland wuxuu sheegayaa meeshan dooran ka iibsanaya. Nusacaan halka ka iibsanay ma odhan kartid, bugaagta halka ka iibsanay ma odhan kartid. Wallaahi way dhammaatay intii la isu dulqaadanayay. Hadhowna dee ninka soo raaca iyo caaqilka usoo ergeeyey iyo madaxda usoo ergeysay iyo sheekha usoo ergeeya ee ay yidhaahdaan ninka caruurta saa u geliya baan ergo u ahaye, waxba ma ahee siida, waa la dembi isaguna. Dembiga ha galo ayuu leeyahay. Nimanka intay WhatsApp group samaysteen ku wada hadlay, yidhaahdaa aynu sidaa samayno, dee dowladdu waxay u aqoonsanaysaa jabhad la dagaalamaysa dowladda.
jabhad la dagaalamaysana dawladdu shaqada sida talaabada ka qabto ay ka qaadato sabay taqaana arintaasi qarankeenana ceeb ay ku tahay ardaynimadana ceeb ay ku tahay waxbarashadana ceeb ay ku tahay fariinta aan u direyno dhalinyarada reer Soomaaliland ee waxbarata waxa weeyaan dhaqankaas waa waxa weeyaan waa dhaqan ceeba waa in laga waantooba dankiisa waxa halkaas ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxa horta ayaan daraa oo nasiib daraa macallin iyo maamule ardaygii uu wax u dhigaayaa aanu ka xishoonahayn oo isagu ka dhumay albaabka soo xiraaya ninka dhibaato waa dhibaato ma jirto macallin oo ma noqon karo ee waa ceebaysaa ku tahay macallin uu noqdo wax weeyaan ardaygu deynu ka xishoodo in mas'uulkiisa ama maamulihiisa ay isaga anfacaysa taas dhibtana waxa keenay wax weeyaan waxa noqonaya in nimanka la shaqeysanayay markii hore oo ganacsato wada shaqeysanayay may noqonaysaa laakiin dad wax wada baranaya ama macallimiin soo haa ama arday soo haa ma noqonayaan marka horta waxa la maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulada bal idinku taa dib isugu noqda oo ardayda sidii ay uga noqon waalidba waa waalidkii labaad ee macallinku aabahaya hooyaha dhaleenka ku xigaa macallinka macallinku markaa waa inuu arday warta ka xishooda macallinka ardayduna inay noqoto qaar dee bil akhlaaq aho qofka ardayga ka xisho waa macallinkiisa waalidkiina kama xishoonayo xariirka saar telefishinka star hargeysa